Golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, waxaana fadhiga guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Dr. Maxamed Nuur Gacal oo ay wehelinayeen labadiisa ku xigeen. Ajendaha kulanka ayaana ahaa akhrinta saddexaad ee hindisi sharciyeedka shirkadaha ganacsiga Galmudug iyo akhrinta saddexaad ee hindisi sharciyeedka dhismaha golaha adeega garsoorka Galmudug. Golaha baarlamaanka ayaa cod aqlabiyad leh waxa ay ku ansixiyeen hindisi sharciyeedka shirkadaha ganacsiga Galmudug. Baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, kal fadhigiisa labaad, fadhigiisa 26aad oo maanta u fadhiistay akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka shirkadaha ganacsiga Galmudug oo koorankiisu uu ahaa 58 xildhibaan. Akhrinta saddexaad kadib waxaa u codeysay ogol 57 xildhibaan, waxaa diiday eber, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Saas ayuu sharcigaasna ansax u yahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga iyo warshadaha ayaa baarlamaanka Galmudug uga mahadceliyey ansixinta hindisa sharciyeedka shirkadaha ganacsiga Galmudug. Dhinaca kale, baarlamaanka ayaa dib ugu celiyey wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka hindisa sharciyeedka dhismaha golaha adeega garsoorka Galmudug. Maanta ay taariikhdu tahay 12 bisha Luulyo 2021, kulanka golaha guud ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, kal fadhigiisa labaad, fadhigiisa 26aad, akhrinta saddexaad ee ajendaha dhismaha golaha adeega garsoorka oo baarlamaanka Galmudug akhrintiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad uu soo dhameeyey. Kadib codkii loo qaaday waxaa loo codeeyay sidaan: ogol 24 xildhibaan, diidmo 31 xildhibaan, aamusid eber xildhibaan. Sidaas ayaa sharcigaasi dib ugu laabtay muddo bil ah. Cumar guxurbaynta City.